ardaydan oo tiradoodu gaarayso 150 arday oo wax ka bartay jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka masterka ama post graduate oo iska kaashanayaan jaamacadaha Hormuud iyo jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia. Madaxa qaybta masterka jaamacadda Hormuud, Saciid Cabdi Aadam, oo la hadlayay TV-ga Universal, ayaa sheegay in waxbarashada heerka masterka ay bixiyaan uu dalka ku cusub yahay, isla markaana muddo hal sano ah ay qaadanayaan casharrada ardayda halkii markii hore ay qaadan jireen ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka barta muddo 2 sano ah. Waxaa si official inoogu socda imtixaanaadkii jaamacadda masterka qaybta maalinka la yiraahdo masterka. Waan iska kaashanaynaa jaamacadda Lincoln University College Malaysia oo xarunteedu ay tahay Malaysia. Ardayda jaamacadda imtixaanaadka u fadhida waxaa waaye badankood jaamacadda faculty-geeda MBA-da, programkeeda MBA-da. Jaamacadda ardayda imtixaanka u fadhida semesterkana waxay kala yihiin 3 batch, waa semester 1 iyo semester 2 iyo semester 3. Ardayda u fadhida imtixaankana waxay gaarayaan ilaa adigu 100 arday ku dhow ama ka badan, number ka badan. Jawigii loogu talagalay ayuu imtixaanku noogu socdaa. Kulli waxaan dareemaynaa in ardaydu ay soo wada diyaar garoobeen iyadoo semesterkan uu aad uga duwan yahay semesteradii hore imtixaanaadka. 12 bilood standardkan waa 1 sano, waa standard oo international level ah oo jaamacadaha adduunka, especially qaybta Mareykanka oo kaleeto. Standard Mareykan waay in macnaha jaamacadaha adduunka waxay u kala baxaan semesterkii trisemester iyo double semester wax la yiraah. Waa trisemester oo sanadkii 3 semester ah iyo 2 semester oo sanadkii 2 semester ah. Marka annagoo systemka aan qaadano waa system America ah, waana system aan ugu talagalnay in ardaydu 3 semester ay ku qaataan halkii sano oo waxbarashada ahaa. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka masterka ee jaamacadda Hormuud u fadhiista maanta ayaa ka hadlay aragtida ku aadan waxbarashada ay wadaan. Waan ku faraxsanaa oo waxaan mar walba rajaynayaa ayuu ahaa, inkastoo xoogaa markii hore aan ka cabsanayay laakiin markii dambe caadi ii noqday. Oo waxaad sidii aad u adag yahay master in la dhigto. Haa, jaamacadda Hormuud horta maxaa ku dooratay iyada oo jaamacad inaad masterkaaga ka dhigto aad u go'aansatay? Jaamacadda Hormuud kooli Hormuud magaceeda magac weyn waaye, marka labaadna jaamacadda ay ka tahay oo keensata waxaa waaye jaamacad Malaysia ku taalo oo wanaagsan, sidaasaa ku jeclaad inaan ka barto. Runtii intaanan aniga helin informationka newska in jaamacadda Hormuud ay responsor ka tahay jaamacad la yiraahdo Lincoln University College oo ka mid ah 10 top universities, 10 jaamacadood adduunka ugu sareeya, informationkaas intaanan helin ka hor waxaan rabay inaan safro, boorsadeedu ay xirxirnayd. Waxaan rabay inaan tago Malaysia, India, Bangladesh, Thailand, meelahaas inaan master ku soo diyaariyo ku saabsan business-ka MBA-da. Laakiin markii aan helay informationka in jaamacadda Hormuud University ay responsor ka tahay jaamacad highly qualified ah, capacity-geedu aad u fiican yahay, MBA awood u leh inay tababaraan oo manager ay soo saaraan, then waxaan go'aansaday inaan waddankayga iska joogo. Anigoo waddankayga jooga oo deriskayga, dadkayga iyo Soomaalideyda, ummadeyda ku dhex jira misana inaan tacliinta heli karo. Sidoo kale jaamacadda Hormuud qaybta baajka ayaa waxaa ka qalin jabiyay arday gaaraya 30 kuwa oo dhiganaya kulliyadda injineeriyada oo ka mid ah kulliyadaha ay bixiso jaamacaddani. Waxaana munaasabad ay ka qayb galeen qaybaha bulshada oo maamulka jaamacadda ku gudoonsiiyey ardaydan qalin jabiyay shahaadooyin ka turjumaya wixii hore u soo barteen. Cabdi Fitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.